waa ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay waxaana kulankan uu ku saabsanaa dood dadweyne ah ay ku wadaagayeen arrimaha ku saabsan shariicada islaamka iyo dastuurka waxaana ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ardayda jaamacadaha culimo diinka mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaad kala duwan xubnaha madashaasi goobjoog u ahaa waxa ka mid ahaa وزير كحيينك وزارة arrimaha dastuurka دكتور حسين عبد علمي شيخ علي وجيز وكمد علماء الصوماليين iyo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale kuwaas oo si qoto dheer dhamaantood uga jawaabayay isla markaana u sharaxayay su'aalaha ka imaanaya dadweynaha ee ku aadan arrimaha dastuurka iyo islaamka oo ah doodii ugu weyneed oo ay qabatay wasaaradda dastuurka waxaana dhamaantood ay ka jawaabeen su'aalahaasi iyagoo sharaxaad badan ka bixiyay وزير كحيينك وزارة الدستور دكتور حسين عبدي ayaa ka hadlay qodobada asaasiga u ah dastuurka intii ay socotay dooda isagoo sidoo kale uga jawaab celiyay dadweynaha fahanka dastuurka waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo dastuurku maadaama dastuurku yahay waxay ku heshiiyeen dadka isla markaana loo baahan yahay in su'aalo la iska weydiiyo si loo dhameystiro aragtiyooyinka kala duwan ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed arrimaha dastuurka dastuurka laakiin qof kasta Soomaaliya xaq uu ku leeyahay bulshada meesha ugu tirsan xaq u siiya marka laga hadlayo cutubka koowaad qodobkiisa afaraad wuxuu ka hadlayaa qodobadiisa dhowr ah xaqa qofka uu leeyahay xuquuqda uu leeyahay oo ugu horeyso nolosha waxbarashada caafimaadka wuxuu siinayaa dastuurka qofka markuu caloosha hooyihiis ku jiro ka bilaabanaya in xaqiisa la ilaaliyo dastuuriya lagu ilaaliyo xaq uu yeelanaya ilaa maalinka uu qabriga ka galo marka dhalinyarada waxaa jirto dastuurka waa mabaadi'da guud bulshada qayb kasta ay leedahay si mabda ahaana loogu qoraa laakiin waxaa jiro xeerar iyo shuruuc loogu talagalay waxaad la socoteen siyaasadii dhalinyarada masaxeerka dhalinyarada golaha wasiirada way ansixiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waa la socoteen shirarka ay qabanayso xeerkaasna wuu ansaxay meeshaasi xuquuq badan oo leeyihiin oo dastuurka uu u yahay halbeeg uu ka qaadanayo xubnaha kale ee kulanka ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay sidoo kale sharaxeen taariikhda dastuurka iyo sida muhiim ay u tahay diinta islaamka in loo waafajiyo waxaana ay sheegeen inay jiraan qodobo muhiim ah oo u baahan in sidooda loo qaato maadaama ay yihiin kuwo waajib ah oo diinta islaamka ah isla markaana u baahan in la bedelo iyagoo ka jawaab celinaya qaar ka mid ah su'aalaha dadka walaalayaal waxaad ogtihiin dawlad markii laga hadlaayo dawlad waxaa laga wadaa afar shay oo la isu geeyey shayga koobaad waxa waaye dal iyo dad iyo nidaam ama xeer iyo suldaad fulisa oo intaa isku dabaqda saddexdaas afartaasoo la sugaya ayaa dawladdu ka dhisantaa marka annaga Soomaaliya haddaan nahay dalka waa leenahay juqraafiyadeena badda iyo bariga iyo cirku waa caddahay waa la yaqaan caalamka oo dhan waa aqoonsan yahay dadna waa joogaa 20 milyan dad ku dhow ayaa ku nool xeerka ama dastuurka la isku xiran yahayna waa midka hadda la rabo in la taabageliyo dib u kala daato la isku soo duwaayo suldadii dastuuriga ahayd ful lahaydna waa noo dhisan tahay waa dawladda noo dhisan iyo golayaasheeda marka dawladnimadan afartaas ay ka kooban tahay haddaba dastuurka Soomaaliya maanta la qoraayo iyo diinta islaamka faqraadka xiriirka ka dhaxeeya dastuur marka laga hadlaayo waxaa laga wadaa nidaam marka hore si aan ogaano dawladnimada iyo shacabka isku xiraaya dadkana xuquuqdooda ilaalinaya waajibaadka lagu leeyahay oo u qeexaya haddana noloshooda adduunyana horumar gaarsiinaya tooda aakhirana badbaadinaya oo jannada ilaahay gelinaya naartana ka badbaadinaya madaxda ka soo qayb gashay sidoo kale waxa ay sheegeen in iyagu ay ka hadlayaan aragtida qareenka dastuurka iyo arrimaha diinta kuwaas oo ah kuwa mar walba u baahan in isla jaan qaadaan oo loo baahan yahay in wax walba lagaga daydo arrimaha diinta islaamka su'aasha labaad qareenka waxaan isleeyahay mudane doodbaad haddaad qareen ka siinin maadaama aad tihiin dadka ugu dhow ee la rabo inay saxaan dastuurka dalka
ilaa hadda doodaadu waxay ku salaysan tahay laa shay inay waxba jirin marka ma talooyinkan wax laydinka siinin ma idinka masdarka rasmiga ah ee marka laga hadlayo dastuur iyo qawaaniin idinkaa soo barteen oo shubha waayo anigu dowladda kale iyo maanta qaxootimanahin dowladdu way ahayd weligeed waa soo jirtay oogaa waxaana dhexgalay buxuuf yar oo waraaro aan soo dhexgashay laakiin islaamaan ahayn sidaynu walaalahan ahayn waan wada jirnay waan wada cunaynay waan wada socnay iyadoo waraabaha jiraan ayaa geedaha hoostooda baqaayadu ka fadhisanay wasiirku wuxuu noo sheegay in dastuurka in uu masdarkiisu uu yahay diinta islaamka sidaan wada ognahay sidoo kale diinteennana waxay diidaysaa waxyaabaha oo laxwil xadiiska ah anigoo sidaas ka duuleyno maxay tahay maadaama diinteenna ee laxwil xadiiska ee diiday ma jiraa qodob diidaayo showyadoo lagu qabanaayo gudaha dalkeena hooyo oo dhahaya haddii showgaas lagu qabto waxaa ciqaabaa lagala kulmayaa gabagabada mas-uuliyiinta kasoo qaybgala kulanka ayaa uga mahadceliyay dadweynaha su-aalaha weydiinayay dhinacyada kasoo qaybgala doodan oo ah tii labaad oo ay qabatay wasaaradda dastuurka Soomaaliya waxaana muddooyinka ugu dambeeyay wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay waday howlaha dhageysiga iyo doodaha ay u qabanayso bulshada qeybaheeda kala duwan taas oo hadda u muuqata horumar dhinaca furfurnaanta ay ku tallaabsanayaan mas-uuliyiinta dhinaca dastuurka ee dalka maadaama dastuurku uu yahay waxa ugu weyn ee loo baahan yahay in la dhammaystiro maxamed bishaar barajama goobjoog muqdisho